xildhibaanada golaha wakiilada soomaaliland ayaa maanta kalfadhi ku yeeshay xaruntooda iyagoo u shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada soomaaliland baashe maxamed faraax waxaanay maanta uu baashe uu xildhibaanadooda ka doodayeen ansixinta afar xeer oo muddooyinkii u dambeeyey horyaalay golaha wakiilada soomaaliland iyagoo qaar ka midana ay keeneen golaha guurtida soomaaliland baashe maxamed faarax oo xildhibaanada u sheegaya ansixinta iyo weliba dhaqangelinta afartaasi xeer iyo goorti wakhtiga laga doodi doono waxay u dhignaad hadalkiisu sidatan waxaweeye wixii ay ka soo bedeleen guurtidu ayaynu ama u codaynaynaa kooda ama keeni ayaynu kala codaynaynaa waad soo akhriyaysaan berito waxaa loo codaynayaa xeerka waxbarashada qaran kaasaad soo qaadanaysaan salaasadana waxaa loo codaynayaa xeerka shirkadaha soomaaliland sabti adiidaa yidhaaha waxaa loo codaynayaa xeerka maaraynta deegaanka axaddana waxaa loo codaynayaa xeerka kursiga marka berid waxaa lasoo qaadanayaa xeerka waxbarashada sidaay u kala horeeyaan baa maalinta xeerka laga codaynayo loo qaadanayaa codayntaasaa la gelaya marka waa afartaa xeer waa salaasada waa isniinta salaasada sabtida iyo xag afartaasaa loo kala codaynayaa markaa lasoo akhriyo berina waxaa loo soo diyaargaroo xeerka waxbarashada baa loo codaynayaa waxaa lasoo akhriyo inuu qodobada guurtida ku raaco iyo sidii kolon ku codeeyo in loo qaato fadlig waa xidhan yahay cali cabdi jaamacad qamcari mustafa bonka telefoonshaka badcas hargeysa